lix kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya deegaan doorashaduna ay tahay maamulka koonfur galbeed. Tartan adagna uu ka dhicin ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana ay ka mid yihiin 19 kursi oo ku harsan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Kursiga koowaad ee doorashadiisu maanta ay ka dhacday Baydhabo ayaa ahaa kursiga hoob 253, kaasi oo ay horey ugu fadhisay Samiire Ibraahim Cumar, waxaana ku guuleystay Aadan Maxamed Cali oo helay codad gaaraya 70 cod, halka musharixii la tartamayay ee Cabduqaadir Ibraahim Buule uu helay 21 cod, waxaana halaabay hal cod. Kursiga labaad ee xigay ee lagu doortay Baydhabo ayaa ahaa hoob 178, waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Maxamed Cali isaga oo weliba helay codad gaaraya 70 cod, halka musharixii la tartamayay ee Bile Xasan Cabdi uu helay 25 cod. Kursiga saddexaad ee doorashadiisu ay ka dhacday Baydhabo ayaa ahaa hoob Eber Conton, kaasi oo horey ugu fadhiyay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, waxaana ku guuleystay wasiirka wasaaradda ganacsiga koonfur galbeed ee Soomaaliya Axmed Sheekh Maxamuud, kaasi oo helay 80 cod, halka musharixii la tartamayna uu helay 14 cod, waxaa halkaasi ku halaabay 3 cod. Kursiga afraad ee doorashadiisu ay ka dhacday koonfur galbeed gaar ahaana Baydhabo ayaa ahaa hoob 230, waxaana horey ugu fadhiyay Professor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi, waxaana maanta ku guuleystay Jaamac Taqal Cabaas, waxaana uu helay 77 cod, halka musharixii la tartamayna uu helay 23 cod. Kursiga shanaad ayaa ahaa hoob 183, waxaana horey ugu fadhiyay Sandheere Maxamed Iftin, hase yeeshee waxaa maanta ku guuleystay Mukhtaar Maxamed Guuleed isaga oo helay 83 cod, halka musharixii la tartamayay ee Xuseen Cali Aadan uu helay 16 cod, hal cod ayaana sidaa ku halaabay. Kursiga lixaad ee ugu dambeeyay ee doorashadiisu ay ka dhacday Baydhabo oo ah xarunta gobolka Bay ayaa ahaa hoob 275, waxaana ku guuleystay Ismaaciil Iido Maxamed oo helay 71 cod, halka musharixii la tartamayay ee Cabdisataar Xasan Cali uu helay 16 cod. Baydhabo ayaa xilligan waxaa ku harsan doorashada 13 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo in doorashadoodu ay ka dhacdo isla gudaha Baydhabo. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.